tu aan oo wanaagsan dhammaan dadka wada nagla soo halkan waa telefishanka madaxa banaann ee bulsho TV xaruntiisa magaalada Hargeysa saacad waxay ku taagantahay adeeg aan idin soo gudbin jirna war waxaan idin ka hanay dalka iyo dibadda qodobada habeenka caawurkeena ugu tor korona waxa kamida madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siinaayo oo dambal hanbariya u tiray madaxweynaha la doortay ee dalka Soomaaliya gudoomiyaha ururka siyaasadeedka xaqsoor mujahid xasan ciise jaamac oo si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada gabiley saakana soo bandhigay koob iyo labaatan ka murashax ee degmadaasi uga sharaxan xisbiga ururka siyaasadeedka xaqsoor oo isna maanta 8 murashax oo u tartami doona jagada doorashada golaha deegaanka ee magaalada Barbara ku soo dhigay xaruntaasi murashax maxamed aadar cilmi oo ka sharaxan urur siyaasadeedka dalsan ee magaalada Hargeysa ayaa waxa maanta si weyn u soo dhaweeyay qaar ka mid ah waxgaradka iyo waliba wadayada beesha uu ka soo jeedo wararkan caalamka idinka haynana waxa kamid ah madaxweyne ku xigeenkii dalka Shiinaha oo muddo la la'yahay intaasi daawadeel waa qodobada habeenkan caawurkeena ugu door karoon haatana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan kadib markii ay habeenkii xalay ahaa baarlamaanka dalka Soomaaliya doorteen mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa waxa soo gaaray dhanbaalada lagu hambalyeynayo madaxweynaha la doortay ee dalka Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siinaayo ayaa isagoo ku hadlay magaciisa iyo kan shacabka reer Soomaaliland waxa uu hambalyeeyay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siinaayo ayaa waxa uu hambalyeeyay u diray madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya isagoo ku hadlaya afka shacabka iyo afka xukuumadda war saxaafadeedkan oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Soomaaliland oo nuqul kamid ah uu soo gaaray xafiiska Bulsho TV ayaa waxa u dhignaa sida tan marka hore anigoo ku hadlaya magaca qaranka Soomaaliland waxaan doonayaa inaan halkan ugu hambalyeeyo madaxweynaha cusub ee xalay baarlamaanka dalka Soomaaliya ay doorteen mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya 4 sano ee soo socda waxa kale oo hambalyeynaya madaxweynaha hore ee ku meel gaarka ahaa mudane Sheekh Sharif Sheekh Axmed oo aqbalay natiijada ka soo baxday doorashadaasi xukuumadda iyo shacabiga Soomaaliland oo muddo dheer ka damqanayay dhibaatada mahadiwaaga ahayd ee haystay dalka iyo dadka Soomaaliya doorashadan haatan waxaanu qaran ahaan u aragnaa inay fursad u abuuri karto deganaansho iyo nidaam maamul dowladeed oo dalkaasi gaarsiin karta doorasho dadweynaha dalkaasi ay si toos ah u soo doortaan madaxweynaha sida Soomaaliland ay ku dhaqanto oo kale mudane madaxweyne waxa ay dawladda iyo shacabiga Soomaaliland ay ku rajaynayaan in Ilaahay xilkaasi ku fududeeyo isla markaana aynu noqono laba dawladood oo ka wada shaqeeya maslaxada iyo nabadgelyada mandaqada aynu ku noolahay war saxaafadeedkana waxa ku seenay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland Axmed Saleeban Dhuxul gudoomiyaha ururka siyaasadeedka xaqsoor mujahid xasan ciise jaamac iyo wabti ballaaran uu hoggaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada gabiley ee xarunta gobolka gabiley waftigan oo ay si weyn u soo dhaweeyeen shacabka magaalada gabiley ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad loo sameeyay 22 murashax oo ka qayb gali doona doorashada golaha deegaanka ee magaalada Gabiley gudoomiyaha ururka siyaasadeedka xaqsoor mujahid xasan ciise jaamac iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya ayaa maanta si aad ah loogu soo dhaweeyay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley waftigan oo ujeedada socdaalkoodu ahay sidii ay uga qayb gali lahaayeen munaasabad ballaaran oo loo sameeyay 22 murashax oo doorashada golaha deegaanka uga qayb gali doona ururka siyaasadeedka xaqsoor ayaa waxa duleedka magaalada Gabiley ka hor yimid kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Gabiley gudoomiyaha ururka siyaasadeedka xaqsoor iyo mas-uuliyiintii la socotay ayaa soo dhaweeyay kadib loo galbiyay hoolka shirarka ee hotel askar halkaas oo ay ka dhacay si munaasabadda soo dhaweeyay 22 ka musharax siyaasiga aadan maxamuud diiri aadan roosh oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka gabiley ayaa sheegay inay soo dhaweeyayaan waftiga uu hoggaaminayo gudoomiyaha ururka siyaasadeedka xaqsoor mujahid xasan ciise jaamac aadan maxamuud diiri oo hore uga tirsanaan jiray ururka siyaasadeedkii hore ee jamhuuriga waxa uu xusay inay maanta laga bilaabo la shaqeyn doona taageerahiid iyo hoobana
ah la barbar taagnaa doonaan Ruushiya sadadka xaqsoor oo ah bayjida adeenka kaliya ee markii ay soo dhaxmareen ururada ka jira dalka ay ku aamini karaan dalkan iyo dadkaba gudoomiyaha garabka haweenka ee Ruushiya sadadka xaqsoor ee gobolka Gabeel ee gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee gobolkaasi u qaabilsan Ruushiya sadadka xaqsoor iyo mas'uuliyiin kale oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa Hussein ay la shaqeyn doonaan Ruushiya sadadka xaqsoor mas'uuliyiintan ayaa waxa iska daba mareen in aanay marnaba ka hagran doonin codadkooda iyo waliba taageerada kale ee ay u hayaan Ruushiya sadadkan gabagabadiina gudoomiyaha Ruushiya sadadka xaqsoor Mujahid Xasan Ciise Jaamac oo halkaas ka hadlay ayaa tilmaamay in gobolka Gabeel uu taariikh dahab ah ku leeyahay halgankii dib u xoreynta waxa uu ku aamaneeyay soo dhaweynta ballaadhan ee shacabka reer Gabeel yar iyo weynba ku qaabnay wafdiga uu horkacayay kaasoo saaka ku wareystay magaalada madaxda gobolka Gabeel si kastaba ha ahaatee Ruushiya sadadka xaqsoor ayaa noqonaya kii ugu horeeyay isagoo markii 22 murashax oo ka qayb gali doona doorashada golaha deegaanka ku soo bandhiga madal murashax maxamed caadar ee cilmi oo ka sharaxay Ruushiya sadadka dalsan ee magaalada Hargeysa ayaa waxa maanta si weyn u soo dhaweeyay qaar ka mid ah waxgaradka iyo waliba wadayada beesha uu ka soo jeedo waxay tilmaameen in ay taageerahiid iyo hooba ah la barbar taageen Ruushiya sadadka dalsan iyo murashax maxamed caadar ee cilmi faahfaahinta warka waxaynu hayaa wariye Cali Mahdi Jibriil munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayo musharaxa golaha deegaanka Ruushiya sadadka dalsan mudane maxamed caadar ee cilmi oo ah musharaxay beesha makaahil u dooratay inuu beeshooda uga qayb galo doorashada golaha deegaan ee caasimadda Hargeysa salaadinta cuqaasha dhalinyarada haweenka iyo culimaadinka beesha makaahil ayaa sidaa ku sheegay munaasabad ballaadhan oo ay ku qabteen hotel Karoon ee magaalada Hargeysa taasoo ay taageero hiliyahooba ay kula garab istaageen musharax maxamed caadar ee goorintii oday maxamed cali madar oo ka mid ah indheegaradka beesha makaahil ayaa faallo ka bixiyay taageeraha garnaanana sheegay in ay isaga iyo beeshiisa makaahil basiin doonaan musharaxooda maxamed caadar ee salaadiin iyo cuqaal kale oo tiro badan oo ka mid ah waxgaradka beesha makaahil ee taageerada buuxda ugu muujiyay musharax maxamed caadar ee oo ay ka mid ahaayeen oday muuse maxamed marwe ikraan iyo weliba oday cabdi cali ayaa hadallo dardaaran waana iyo isugu jira ducooyin halkaasi u mariyay musharaxa maxamed caadar ee waxaana ay ugu baaqeen dhammaanba beesha makaahil inay doortaan musharaxooda maxamed cali cilmi waxaana halkaas ku beeniyeen hadallo sheegaya isla markaasna ay tilmaameen in beeshooda la sheegay in laga waayay musharax uga tartama golaha deegaanka waxayna hadalladaasi ku tilmaameen kuwa been abuur ah isla markaasna xaqaaiq ka foga waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii beesha makaahil ee munaasabadaasi ka hadlay beesha makaahil wixii ay ku qaybsatay qorshaha ay dhigtay sida la isku raacraaciyay ayaan halkan ku nimid in taageero buuxda la siiyo maxamed caadar ee waxa maanta dhigtay waxa weeyaan xildhibaan maxamed caadar ee xildhibaan maxamed caadar ee ayaa xafladda maanta loo dhigay tan xafladdii kale tan oo kale ma intu kale ka horeysa tan waxaan ugu bixinaynaa turxaan bixin xagga dumisha dag aanu ka maqalay shaqada markaan nama qusayo ayaa horo dhamaystiray wax kasta ay haataba haddana waxaan idin leeyahay meesha abakar makaahil inay raacaan inay keenay maxamed caadir ee cilmi kaahil yaa idinku waynaad raacdaa intii nala siisaan waayo magac xumaha inoo soo jiidan haddaynu nahay meesha abakar makaahil kulliyo kullana iyaga dawani horo sheegado waxaan leeyahay alaay iswaahday maadaama daxqibteen dulkan dhigteen anugu daliil ma ina war alaay iswaahday alaay iswaahdayan haddana ugu cilmiya tan ayaa qayb ka noqonaysa dadaal ay beelaha caasimadda Hargeysa ugu jiraan in ay helaan xubin golo deegaan oo ay ku yeeshaan caasimadda Hargeysa waxaana maalinba maalinta ka dambeysa soo badan ayaa beelaha iyagu taageerada buuxda siinaya musharaxa ku abtirsada beeshooda iyo weliba urur siyaasadeedada Cali Mahdi Jibriil Xasan Rusha TV magaalada Hargeysa digaa mucaaradka u cida ayaa magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil waxa ay ku soo bandhigeen 8 murashax oo ka qayb gali doona doorashada golaha deegaanka ee magaaladaasi murashaxan xisbiga mucaaradka u cida ku soo bandhigay 8 murashax oo tartami doona doorashada golaha deegaanka ee magaalada Berbere ayaa waxa ka soo qayb gali mas'uuliyiinta sare ee xisbigaasi u cida munaasabadan ayaa ugu horeeyay waxa halkaasii hadal kooban ka soo jeediyay qaar ka mid ah musharaxiinta xafladaasi loo qabtay iyagoo dhamaantood ku dheeraaday in ay si haq qablaana wax ugu qaban doonaan dalkooda hadii ay ku soo baxaan doorashada golaha deegaanka waxbana ka hagran doonin
waxa kale oo iyaguna halkaas ka hadlay masuuliyiin kala duwan oo kamid ah xisbiga suucid oo iyaguna si isku mid ah u taageeray musharaxiintaasi iyagoo Ilaahay uga rajeeyay in Ilaahay ku guuleeyo hankooda siyaasadeed noqdaana kuwa si xirka sinima leh uga soo baxa xirkaasi loo igmaday gabagabadii waxa isaguna halkaas ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka uu cid injineer Faisal Cali Waraabe isagoo ugu horeeyay inuu baandhigay dadweynaha ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa waxa uu sheegay inay ku urahaan soo dhaweynayaan musharaxiintan isagoo sheegay inuu ku kalsoon yahay steedan musharax waxana hadaladiisa kamid ahaa sharaxan ur xisbiga mucaaradka u cid ah in magaalada Ceergaabo ay maanta xaflad ballaadhan loogu sameeyay cadaaladda iyo dareenka u cid ee ku jira hirtanka iyo loolanka ururada ayaa maanta munaasabad ballaadhan uu ku soo bandhigay mushruucyada siyaasadeed ee deegaanka ku qabtay xafiiskiisa guud ee magaalada Ceergaabo waxaana munaasabadaas ka soo qayb galay dhalinyaro haween ugaal iyo marti sharaf kale waxaana goobtaas ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada siyaasadeed ee deegaanka Mustafa Cali Badacas waxaa kale oo iyana halkaas ka hadlay inuu mahad celiyay bulshada reer Ceergaabo sidii uu qaabilay qaar ka mid ah maamulka sarsare ee ururka gudoomiyaha iyo gobolkiina waxa munaasabadaas ka hadlay soo afjaray wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliland Xasan Xaaji Maxamed dhammaan xubnaha gabdhaha leh hooyooyin kale iyo madaxda xildhiga gobolka ee mushaaxiinta waxaan ku salaamayaa wadada labaad salaanta islaamka waxaan dhinayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh yuuid maanta halkan ku soo bandhigay xafladda mushaaxiinta si gobol ahaanka ahayd ee wadankeena tartanka golaha deegaanka dhowaatayn doona ee intii ka soo shaqaysay iyo intii mahayta isku hawl ku hawlnayd muddada dheer fulitaanka codbixiya hadda dadbaanka waxa weeye codbixiyaha lagu lahaday codbixiyaha fadlaada haagayso ama kulada guridayso waxa ku xiran soo baxdaa intalaanad gaarin afar cisho gadbaad yoole siyaanu doonanayna waxa weeye mid xumad warki oo daawadeenad kala socoteen telefishanka madaxa banaan ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa waa naga intaas intaan warkan mid lamid ku kulmi doona waa najcad aan unaaye iyo akhyarta telefishanka Bulsha ee kaga tagay sidaas iyo nabadgelyo